السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو دكتور يوسف عمر قادي. فيديو جمع حكى واحد لي مانتها حلمة آيات صعونيسا مركز لجوس مايو كربدل كان روجا أما تشيلبكا لجوس مايو حلمة آيات صعونيسا روجا هذه يشر وحيابو وجو بدن إسوا إن أدو باهتو إن لجوس مايو كربدل كوحوي مركز een fuugii ama laabtadii ama jilibkii uu ku dhaco haday jir arthritis ka ays xuqaan arjoodi iyo barkintuurba waxa soo dhanaay dhamaadaan labadii lafood ay isku dhagaan qofku lugtiisa een ruugiisa ama jilibkiisa uu isku soo laabi kari waayo kala bixin kari waayo een uu yaraado een laabtadii ama een movementkii een kala bixitaan toos ay u kala bixi weydo ama ay toos soo laami weydo qofkii ay ku dhibadato inuu fadhiisto hadii jeer kursi ku fadhiisto oo kale ama hoosba u fadhiisto oo ay noqoto adeegnay noqoto laabatadii xilligaas ayaad u baahan tahay in lagu kala bedelo oo taas oo ah stageka ama xaaladda ugu dambeysa hadii jeer arthritis-ku uu ku dhaco lafaha taas oo aan wax dawo ah lahayn laakiin leh kahortag leh hadii goor hore la ogaado inuu ku hayo arthritis-ku kaas oo kala talinayo dhakhtarkaagu iyo waxyaabaha aad iskaga yareynayso aad uga hortagayso ama aad ku xadaynaysid inaanu kugu horumarin advance ama si aanu kugu horumarin marka su-aasha ah xilima ayaad soconaysaa hadii jeer kala bedelka qofku wuxuu u baahan yahay kulli hadii jeer beeshanad aanu sameyno kala bedelka dhakhtarka waxay joogaan saddex casho oo keliya maalinta la qalo iyo laba casho ama saddex casho had iyo jeer waxay ku xidhan tahay xaaladda beeshanka laakiin boqolkiiba shan iyo sagaashan beeshanadu ama dadka loo sameynayo kala bedelka ruugu waxay u baahan yihiin saddex casho oo keliya xilima ayaad soconaysaa waxa uu qofku soconayaa qaliinka marka la sameeyo imika teknolojiyada iyo wax walba horumareen anestesiyada suuxitaankii iyo kala bedelkii iyo camaliyadihii iyo wax walba wax way soo horumareen qofka marka loo sameeyo ruuga afar saac kadib marka qaliinka laga soo saaro oo suuxitaanku ka baxo lagu soo celiyo qaybtii qolkiisa ama waarkiisa isla afar saac kadibba waa la istaajinayaa taas oo ah waa la istaajinayaa oo waxay taas oo ah aada u fiican inuu wareegii dhiigku qeyb la xadlo oo aada iyo aada muhiim u ah si uu dhiiggi mar haddii horumarkii la sameynayo qaliinka laga xidhay ruuga dhiiggii uu dhiiggii si fiican usoo gaadho afar saac kadib beeshanada waa la istaajiyaa si uu wareegii jirka u fiicnaado iyo jimicsi joogto ah isla maalinta labaad marka maanta kore qaliinka qofka laga soo saaro afar saac kadib ama shan saac kadib qofku waa la istaajiyaa biro kalena waa la socodsiiyaa maalinta koowaad ee qaliinka kadib waa la socodsiiyaa xoogaa buu soconayaa iyadoo uu isticmaalayo hadii jeer walker ama bahalkan oo ay qofku dadku ku socdaan maalinta labaad qaliin kadibna wuxuu sameynayaa inuu kaabadaha lagu socodsiiyo oo uu kaabadaha fuulo kana uu soo dego maalin saddexaadna qofku wuu ka baxayaa dhakhtarka uuma baahna inuu joogo intaa in ka badan waxyaabaha aadka iyadana muhiim u ah wuxuu qofku soconayaa caawiya la-aan inuu qabsado waxaan lagu socdo matakubahoo kale laba isbuuc kadib oo kale toos keliga ayaa soconaya saddex ama afar wii kadib oo kale haddii qof shaqeynayo jiray kale shaqadiisii wuu ku noqon karaa oo wuu shaqeyn karaa mar haddaanay shaqadu ahayn shaqo u baahan inuu in badan taagnaado ama in badan socsocdo aanu ahaanay ahayn oo ay tahay shaqo xafiis oo kale afar wii kadib wuu qofkaas shaqadiisa ku noqon karaa laba iyo saddex wiigna toos ayuu u soconayaa oo wuxuuna u sameynayaa jimicsiga hadiyo jeer ay qalada rihaabku ama fisioterabistuhu ay barayaan mar walbana waxa aada iyo aada muhiim u ah inuu qofku ku dadaalo jimicsigaas si ay u adkaadaan muruqyada
qaybta sare ee ruuga iyo ku hoosaba iyo murqadiisa oo dhan, taas oo ka caawinaysa socodkii iyo inuu adkaado iyo inuu ruugii uu noqdo si kiisii hore oo kale wax walba uu ku qabsado oo uu noqdo qof keligiis maamulaya. Marka fiidiyogan asalaynta ayaan kusoo gabagabeynayaa xilliga aad soconayso, xilliga aad shaqadaada ku noqonayso, iyo fi qaybta labaadna waxaan kaga hadlayaa waxyaabaha hadii jeer taxadarka laga sameynayo kadib haddii lagu sameeyo kala bedelka ruuga MRI ma saari kartaa iskaanka oo kale, maxaad iska ilaalinaysaa, waxyaabahaas oo dhan la soco qaybta dambe ayaan kaga hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.